deegaanka Milxo waa deegaan dowlad gaari u ah kana tirsan gobolka Sanaaga. Afar nin ayaa waxaa ku dumay god, saddex nin oo kale ayaa laga soo badbaadiyay godkaasi xalay xilli dambe. Saddexda nin ee la soo saaray ayaa waxaa godkaasi ka soo gaaray dhaawacyo fudud. Ilaa xalay waxaa jiray dadaallo ay dadka deegaanku ugu gurmanayeen ninka afraad ee godkaasi ku haray, marxuum Cabdiwahaab Maxamed Xasan oo nolol, kadib markii uu saacado badan oo xiriirka ku jiray godka. Waxaana dadku intii ay ku jireen raadintiisa ay godka ugu tageen ilo biyo ah. Dadka ayaa adeegsanaya qalab isugu jira wiishash, iskarogooyin, iyo wixii tamartooda ah oo ay ku badbaadin karaan marxuumka geeriyooday. Deegaanka Milxo ayaa lagu qodaa macdanta dahabka. Milxo waxay ka tirsan tahay buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaaga. Ku dhawaad 10 ruux ayaa ku geeriyooday godkan dahabka lagu qodo kadib markii ay godadkaasi ay ku dumeen dadka ku xogsada deegaanka Milxo ee gobolka Sanaaga. Dhowaan sidan si lamida waxaa ku geeriyooday marxuun muddo badan qaatay in godka laga soo saaro meydkiisa. Mana jirto dowlad iyo maamul u gurmada bulshada reer Milxo marka musiibadani sidan oo kale ugu dhacdo. Waxaana arrintaasi sabab u ah ma jirto maamul iyo dowlad ka jirta deegaankan, balse bulshada ayaa si iskooda ammaanka iyo adeegyada kale u qabsada. Milxo juqraafi ahaan Soomaaliland ayay ka tirsan tahay, balse wax dowlad ahi ma gaadho. Saciid Qurbaawi, Telefishinka CBA, Ergabo. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن طبعاً دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها